rabadaankii makhyaarteedaan jecel lahay iyo meel kasta joogtaan kula soo dhawaada hamilton oo kale waa hamilton idiin soo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay guud ahaan dhulka degta soomaalida iyo caalamka inteeda kale warkan wuxuu idiga imanayaa xarunta guud ee magaalada hargeysa ee telefishinka caalamiga badda cas 24 tv waxaana warka idiinla socodsiinayaa anoo cumar shaafi iyo balse marka hore qodobadayda ugu doorkaro warkayga waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka soomaaliland ay ku weelinayaan saddexda xisbi qaran ee dalka ayaa si wada jira u soo saaray go'aamo ay ka yeesheen maamulka puntland garoonka kubadda cagta ee turkish stadion oo ku yaalla magaalada hargeysa ayaa maanta si rasmiya looga daahfuray tartan u dhexayn doona 20 naadi islamarkaana ay soo maalgelishay shirkadda samtel dad danyar oo ku dhaqan magaalada ceer gaabo ayaa ka codsaday bulshada kala duwan ee somaliland iyo gaar ahaanba xukuumadda uu garoodeenka ka yahay madaxweyne muuse biixi cabdi oon awoodi karin afurka in laga soo caawiyo gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee ucid injineer faysal caruuraabo oo warbaahinta maanta kula hadlayay magaalada hargeysa ayaa ku eedeeyey dagaaladii tukaro ka dhacay inay dibadda ka soo riixayso maamulka dowladda federaalka ee soomaaliya oo horkacayo maxamed cabdilaahi farmaajo dawdayaal intaasi waxaa hayeen qodobadayda ugu doorkaro in iminka iyo haatadan la isku diyaariya warkii oo faahfaahsan